wasiirka wasaaradda difaaca ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jeneraal Oduwaa Yuusuf Raage oo in dhowaanahanba ku sugnaa magaalada Beedhabo ee xarunta ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa saacadihii ina wadaartay la kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Lafdagareen iyagoo ka wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee looga xoreynayo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Kulanka madaxweyne Lafdagareen iyo wasiirka Gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga ayaa intiisa badan waxaa looga hadlay xoojinta howlgallada lagu xiribtirayo argagixisada Al-Shabaab sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidii looga sifeyn lahaa guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Geesta kale, wasiirka difaaca xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa carabka ku dhuftay in la dardargelin doono howlgallada looga sifeynaya Al-Shabaab deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyadoo geesta kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Jeneraal Oduwaa Yuusuf Raage uu sheegay in dhowaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed laga bilaabi doono howlgal si siman ah oo ka dhana ururka Al-Shabaab ee looga sifeynayo deegaanada iyo degmooyinka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah gobollada dalka ayaa waxaa ka soconaya kacdoon iyo duulaan ka dhana ururka Al-Shabaab oo dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda ay isku garabsanayaan sidii looga sifeyn lahaa Al-Shabaab goobaha ay kaga sugan yihiin gobollada dalka, iyadoo dhinaca kale ay xusid mudan tahay in Al-Shabaab ay mararka qaarkood dagaal kala hortagaan ciidamada dowladda, walow ciidanka dowladda iyo sidoo kale ciidanka deegaanka oo isgarabsanaya ay Al-Shabaab ka xoreeyeen deegaano iyo degmooyin fara badan oo muddo sanado ah ay gacanta ku hayeen ururka Al-Shabaab. Cabdiqaadir Maxamed, CBA TV, Muqdisho. واو اسبوعك شوف يا عايز احلى ما تكاش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرن 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها